gudahaan bulshada Soomaaliya waxa lagu baaqay chaanska labaad iyo fursada labaad ee dahabiga soo martay inay ka faa'iideystaan marka hore gaar ahaan gobolka Awdal waxa leenahay fursad baad soo martay hore waan u liidanay kaar qaadashada ee gobolka Awdal way liidatay waxaan u baahanahay maanta inaan ka faa'iideysano weynaan waxa lagu baaqayna maanta waa chaans muhiim ah oo qofku go'aan ki uu qofka u dooranayo kaga gaar lahaa ka u jecel yahay oo codayn lahaa ka kalena ma rabno u odhan lahaa chaans buu haystaa chaanska dadka reer Awdal aad iyo aad ha uga faa'iideystaan mas-uuliyiinta tirsan xisbiga mucaaradka ah wadani ee Soomaaliland ayaa maanta kulankii dambe kormeeray goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Awdal oo kulankii hore si rasmi ah uga bilaabmay deegaanada Soomaaliland mas-uuliyiintan oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani ee Soomaaliland mudane Abibakar Cabdiraxmaan Kood iyo xogeeyaha arrimaha gudaha xisbiga wadani ee Soomaaliland injineer Maxamed Faarax Cabdi kadib kormeerkooda waxay bulshada Soomaaliland gaar ahaan bulshada gobolka Awdal ugu baaqay maanta bilaabay maanta bisha 28 gudaha Soomaaliland si rasmi ah uga bilaabmay diiwaangelintii codbixiyaasha Soomaaliland oo ay soo diyaariyeen Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka. Ugu horreyn waxaan mahadnaqaynaa Komishanka oo shaqadii sidii loogu talagalay ilaa hadda ay u socoto. Goobihii soo dheedheenay si fiican bay u socdaan. Caqabaduhu iyo wixii carqaladii runti way iska yaryihiin. Weli laakiin waa bilow. Maalinta horeysana caqabadahaas way iska yimaadaan. Guud ahaan bulshada Soomaaliland waxaan ugu baaqay chaanska labaad iyo fursada labaad ee dahabiga soo martay inay ka faa'iideystaan marka hore. gaar ahaan gobolka Awdal waxa leenahay fursad baad soo martay hore waan u liidanay kaar qaadashada ee gobolka Awdal way liidatay waxaan u baahanahay maanta inaan ka faa'iideysano si laynoogu xisaabtamo inaguna aan ugu xisaabtano si aan miisaska de wax lagu qaybsanayo ay macneynoogu sameeyso kaarku waa ta keeni kartaa inaad rabitaankaaga cid ku keento rabitaankaaga cid ku saarto sidaa darteed reer Awdal waxaan ugu baaqaynaa intii qaan gaadhay intii kaarku ka lumay intii bedel doonaysa intii hore isku diiwaangelisay kaarkooda hore qaadanin inay fursada ka faa'iideystaan goobahan ay yimaadaan waxaan doonaynaa in dadka la wacyigeliyo dadkuna ay wacyiga dhageystaan waxaan waadanteena waadanta gobolka waadanta Soomaaliland guud ahaaneed aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa marnabad komishanka bulshada Soomaaliland gaar ahaan bulshada gobolka Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna fursadaasi aan mar dambe dayicin aad iyo aad baad mahadsanid salaam alaykum horta waa alxamdulillaah diiwaangelintii mar hadda inoo bilaabantay muddada badan la sugayay ahna wax caqabadihii hortaagnaa doorashooyinka caqabadihii weliba xukuumaddu ku xuqunaysay oo maanta bilaabmay waxa soo urayaana waa doorasho alxamdulillaah baan horta taaleenahay xaaladda gobolka Awdal diiwaangelintu goobaha aan soo marnay inkastay maalintii ugu horeysa tahay oo sidii dee loo baahnaa ayna u socon haddana waa alxamdulillaah dadku waa isdiiwaangelinayaan way socotaa dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa maanta waa chaans muhiim ah oo qofku go'aan ki uu qofka u dooranayo kaga gaar lahaa ka u jecel yahay oo codayn lahaa ka kalena ma rabno u odhan lahaa chaans buu haystaa chaanska dadka reer Awdal aad iyo aad ha uga faa'iideystaan si fiican ha ugu soo baxaan diiwaangelinta tirada gobolka kor ha u soo qaadaan kii necbaana ha ku ridaan kaay jecel yihiin ha doortaan taasaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Awdal inay aad iyo aad isku diiwaangeliyaan tiradeennu xaqiiqda marka la sheego gobolka Awdal tiradii looga baahnaa marna ma isma diiwaangelin marna codka ma bixin waxaan leenahay dadweynaha reer Awdal meel kastay joogaanba inay isxilqaamaan in wacyigelinta ay ka qayb qaataan inuu nimba ninka kale ee u dhow ee jaarkiisa wacyigeliyo uu dareenka u soo baxaan kaar qaadashada si ay go'aan uga gaadhaan codbixinta yacni xaqa ay u leeyihiin dastuuriga si ay qofkii doonayo u codeeyaan tirada gobolkan kor ugu soo qaadaan Cabdirsaaq Umar Macaad Awliyo Telefishinka CBA Boorama واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها